Roda Ahmed Yasin oo kamid ah siyaasiinta xisbiga talada dalka ayaa kulmiye oo maanta wareysi gaar ah ku siinaysay magaalada Hargeysa. Telefishanka Star ayaa ugu horeyn waxay ka hadashay xaaladda sixir barar ee ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliland. Waxaanay tiri: "Alxamdulillaah, horta roobkiida waqtigu ino da'ay baad wareysatay oo adiga arkayo oo roobki bay ino da'ay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa xagga weyn ka deganahay. La wax arrimood baa imika inagu yara ah. Colaadaha bariga kasoo noqnoqonaya degmada Eelif Weyn iyo sixir bararka. Kulli aniga labadaasaa imika aan rayigayga indhaha aan ku haya. Marka xagga sixir bararka waxaan gudub u saaray madaxweynuhu. Madaxweynuhu haddu gudub u saarayna gudida ma oran karno markii halkeed bay dhigayaan. Magaras laakiin way wadwadeen intii italkood ahayd madaxweynaan wakiil aan intii ka jawaabay yiri guddi waan u saaray laakiin wali wax ma saxsana waa la isku noqonayaa sixir barar ku jira inaan laba dabaqadood noqonana ma wanaagsana madaxweynaha intaa ku buurinaynaa in dib loo noqdo dib eegis lagu sameeyo insha Allah. Rooda Ahmed Yasin oo kamid ah siyaasiinta gobolka Saaxil kana soo jeeda gobolkaasi ayaa waxay ka hadashay hadalkii ka soo yeeray dhawaan barasaabkii hore gobolka Gabiley Maxamuud Cali Saleeman Ramax hadalo uu hawada u mariyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Barasaabka aad weydiisay Ramax dabadii ugu badnayd raggii shaqeynayay dowladdii Siraayu kamid ahaa xukuumaddan waa kulmiyoon laakiin sidoo kale anigu raygayga waan ka soo horjeedaayo ninka 7 sanadood shaqeynayay maalintii xilka laga qaaday wixii laga qaaday hadday saxsan yihiin hadday khaldan yihiin wuu ka hadli karaa laakiin waxa kale ee kabadbad isko ku daray anigu waan ka soo horjeeda cidda ku taageertayna la fikir mayhi waayo xilku waa wareegto maalin bad nin baa fuulaya intuu isagu shaqeynaya dad badan baa dibadda joogay oo iyaguna maanta shaqeynaya laakiin kala wareeg yar baa dhaco waxaad moodaa nimankii xukuumaddii kulmiye u shaqeynayay keligiiba maaha ama xukuumaddii Siraayo la shaqeynayay maanta xukuumadda Muuse inay ka baqayaan boo marka xilka laga qaado markiiba ay usurursi iyo mucaaradad iyo guryo ay sameystaan iyo wax ay marka waxaan ugu baaqayaa xukuumaddu waa madaxweynaha isbedelay xisbigu waa kulmiye xukuumaddana kala guur aan loogu garaabayn baa ku dhaco waxa la moodayaa dad xisbi ka qabsaday maaha sidaa doonaysaana sidii horena wax noqon maayaan madaxweyne cusub baa yimi la qabsada baan leeahay oo waydin ku ceeb anagu mucaarad baan ahayn xukuumaddii hore Siraayo waan ka soo horjeednay maanta laakiin xukuumaddan 100% waan taageersanay anigu waxaana leeyahay cagta loo dhigo muddo yar bay joogtay ragga xilalka laga qaadayana adkaysta dayn badan baa xilalka la iska qaadayay madaxweyneyaal baa ka degay wax weyn maaha ka yimina meel kale kama iman Soomaaliland bas bedelisa. Rooda Ahmed Yasin oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay sheegtay in aanay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi aanay ka helin saamigii xukuumadda ay ku lahaayeen ka haween ahaan. Rooda Ahmed Yasin oo ka hadlaysa ayaa waxay tiri: "Aniga oo xukuumadda soo dhisay ku bogaadinaya, haddana markaan qaybta haween ahaan ka agno saamigayaga ma haysano, waanu ka sugeyna. Anaa kamid ku ka sugeyay. Ka filayay. Laakiin waxaan anigu ku qaraacsanay horta Muuse cid Ilaahay baa dadka meel geeyay marka waqtigu shaqadu ka dhamaatay xagga samada laga soo fasaxay marka lagu siinayo xagga haduu si kasta ila jecel yahay oo aan lay qorin horta heli maayo laakiin waan ka filaynay in dumarka u xubno badan siiyo welina waa laga filayaa waxaan madaxweynaha aan ugu baaqayaa cidii Ilaahay kaaga qoro haweenku ku sugayaan saamigii aanu ka filaynay ma hayno codka ugu badanna haweenka ayaa leh dhalinyaradana anaka dhalayo guriga islaanta uunbaa had iyo jeer hoosta mobilizerka aho madaxweyne muusan soo saarayna uunbaan markaa codka dhalinyarada iyo haweenka dee Soomaaliland 90% weeyaan waxaan leenahay dhalinyarada nawaa la siiyey xubnahoodii waxna waa ka maqayn haweenkana weli ma hayno 10% baanu ka haynaa and at least 40-30% 20% in la nagaarsiiyana madaxweynaha waanu ka sugeynaa maanaanu ka niyo jabin maanaanu ugu caroonayno laakiin madaxweynaha waanu ka sugeynaa wixii dambadna siinaysano sadada jiban leena weliba. Rooda Ahmed Yasin ayaa waxay sidoo kale ka hadashay in haweenka doorkooga laga siiyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo dhowaan dalka ka dhici doonta. Rooda oo ka hadlaysa ayaa waxay tiri: "Baarlamaankii golaha deegaanka waxaan anigu fikirkayga qabaa waxa golayaasha ka dhaca
كما يدعين ملا إني هدي هواين كتيران بدن بكوس وحي كهد لها ين هواين كو أرما بدن أو أيمك الرجو كيل دوفان وصدا أرماها وحبر صدا يا عفمات يا أرما حساس جدا اللي يرده تهريب كوكلة ويا ويد وعد وجود من قصدا بدن أما أرما عفمات كي يحبر صدا يا اللي يرده ويد وعد ولا بيلا كده من قصدا بدن قفات كوسو تبع أيسي بيا تبع أيسي هدي أما حنون صدا أما وكلمة عفمات ويا أما وحبر صدا أما وكاتهريبه وتجرس ويوس نقول سأ بعد أيك أتكس بدن أنا ما أتكس نكرنه وحلاه هاي مركا وحيلا حسن أنا جو كوسو بيرن لهين وحيلا بدل ما نقول ياش كوسو بيرن لهين ده مركا يتعافت القيانه وحيلا جوسين وحيلا بدل ما ندلك وجن استحين لهينه أنا قد قلت نمشي قيس حلبانه لو حنت الله يراها وحبالة كلا قادنا هي أدون بلا كلا قادنا هنا كي جمرنا أنو أدون مسي السنة هي بلا تكلكم مدي الكرو هو يدو مدي كلاها وين كوي بدني هنو ما أنت أنا بقول غير بان سكان صدق بان هاي إن قبل هاي غير هيرا قبا إن ما يدو هيرا كقبان وأنا غير قوني أنا هاي عورتي يدو غير قوني سفارة دونها ملأ وسكلينه أنا كوبدنا دعوة بوقف يعني وايد ساسي ده كوبد بادي أنا لسكو هايو مركها وحنا لنا هاي مدحوين كوتري هدي أد وسمين الصو هوان كسمال لان وكاس جينا هدي عاد جروب ترتنسين يسوق قيمة قيمة رجع ككوبن إلو رجع واحد نجاك على راعي يعني غيرنا من هنا عاد نقص صار السنة مر لي بون سجينا ديارنا وانونا هاي إن تجنق لياش وقدم بي سياسي رودة أحمد ياسين أو عن ويدييي إن اسكسو شرح يسو قلوها وكيلة دي سومالي لان قارهانا قبل كساحل أيا وحي يقوشو وابتاي فهر كان كسو تشدير هر ساحل لا يرابا إلا تعالبا بارمان كان أدون تعالينا اسكسو شرحو لكن وحي ينتعال ريراها لسكولان نقونا يايو ومركم ريراها كسو يشينو لكن يوم كتش راسف قهورا إنان isoo sharaxo qaybta haweenka saaxil baan iska soo sharaxaya waxaan leeyahay waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan doonaynaa inaan kula shaqeyno haween ahaan arrimaha amniga kala shaqeyno arrimaha dhulka iyo ay aan kala shaqeyno arrimo kasto oo akran aan kala shaqeyno